السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كسو دواده ورئيس غار او ان لا يلان هينو مسؤولين كترسن جبهه ودنغا حرينتا اوغادين يا جوخو مسؤولين تو waxaa kamida afayeenka jabhada wadaniga xorriinta ogaadeen iyo jooxo halgame cadaan hirmooge hoggaanka arimaha jaaliyadka adduunka halgame xaj maxamed yusuf hoggaanka diblomaasiyadda xuquuqul insaanka halgame carab maxamed aadan su'aashada waxaan ku bilaa waxaad naga daawanaysaan xidig tv afmer tv wakaaladda wararka ogaadeen ona iyo sidoo kale naba tv su'aashada waxaan ku bilaabayaa afayeenka jabhada wadaniga xorriinta ogaadeen iyo jooxo halgame cadaan hirmooge مدن أفين ما أنت وحين جونا سنة جورة دي شنات هشي كسوري بته هشيس كي أونلي في إثيوبيا محاين لو جهر قال هشيس كاس محا فايدة ولا جه علي محا هجر دامة أما خسارة أما دلدولة لا أو كسب حي محا إثيوبيا كفل سي أرمها سنة رمناسي كوبان إن نوجد المرتشع بوينها سمالي دي وجدين إن شاء الله بسم الله أدعو دول ما سنتهاي وسؤال تاعي وين ما أنت ولي هو مالن كي يعني هشيس كاس الدعي وين هذيات شان سنة كسور ركتي شان تاسانو هرت هشيس كي قد بدي يسي قارن ويهير جلن قارن مهير جلن قد بدو قومي مثلا يعني نبات كو هل جنو إنه ما بدي ديني يا مثلا وجدو يمكنني إن نبات كو هل جنو قد يديني آية كتالين تاني حقوق دي دات كأن سيف عم يهرجش dadkeen inuu nabad helo oo ciqaabta iyo xasuuqa iyo xiriga iyo dhac uu ka baxo oo hirgasho laakiin heshiiska waxyaabaha dagaalka keena in laga wada hadlo oo la xaliyo yaan hirgelin waxaan hirgelin ma garanaysaa horta waxaan ka faa'iiday aan hormariyo nabad ma ka faa'iiday oo dulkeena maanta dadkeena nabad uu dareemayaa geesinimu dareemayaa deganaanshu dareemayaa beerihii suqotaa ganacsigiisu wataa nolmeedkii iyo caburintii ku jirtay uu ka baxay nolol maalmeedkiisa kor soo qaaday marka dhaqdhaqaaqa iyo halabuurka iyo noolaanshaha shacabkeena cirku kor buu kacay waxaa kaloo kor u kacay hawlgalka ururka oo markii hore dagaal iyo qasab iyo xabsi iyo dil iyo dad kooban iyo wixii ahaa maanta daraf ilaa daraf gees ilaa gees kor ilaa hoos dhulkeena jooxa ka hawlgelaysa geed walba hoos taagan shacabkii soomaaliyeed baraarujinaysa midaynaysa la hadlaysa xafiisya kule ka hawlgeli karta magaalooyinka geeska afrika iyo kuwa gudaha ethiopia iyo dalalka deriska ee maxaa dadkeena iyo soomaalidu ay ku firirsan tahay hawlgalka warkuna kor buu kacay diblomaasiyadeena iyo hawlgalkeena dibaddana way sii laba jibaarantay oo markaa nabadda qaadanay soo dhoweyn badan baan la kulannay wadamada reer galbeedka wadamada muxuu ahaa bariga dhexe wadamada afrika ururada caalamiga howlgalkayaga aada buu kor ugu kacay midaynta dadka soomaaliya isku xidhkoodii inaan mooyaali iyo dabanla isku dan yihiin in laysu gurmado in layska warhayo in difaaca ummadda laga wada qayb qaato isku xidhnaanta iyo nationhoodka wadaniyadda iyo muxuu ahaa xiriirka cirqiga ahee dadka soomaaliyeed in si fiican loo nooleeyo waxaasoo dhan baa noo hirgalay waxaa noo hirgalinaa inaan difaacno qadiyadda soomaaliyeed oon adhisano shirarkeeda iyo ka difaacno muxuu ahaa meesha la yihaahdo siyaasadda mucaaradka ethoobiya dadka hogaamiyaanna danaha soomaaliyeed baan ka difaacnaa mawjado badan oo xuquuqdeena la rabo in lagu duudsiyaanu yaanu ka hortagnay mawaaqif qiimo le baan ka qaadanay qadiyadaha ina saameynaya innaga iyo kuwa ethoobiya ka socda wada hadalka ethiopia national dialogue loo bixiyey baanu wadan marino danta soomaaliyeed ka difaacayna fagaarayaasha caalamiga iyo kuwa ethiopiaba si fiican baan qadiyadda uga difaacnay marka heshiiskan xagga siyaasadda diblomaasiyadda dhaqaalaha midnimada iyo soomaalinimada kor baan usoo qaadnay dhinacii maqan waxaa weeye dhinaca inay ethiopia ictiraafto dembiga inaga gashay inay ogolaato magdhow inay dibidoojin u ogolaato dadkii halganka ku waxyeeloobay in dib u dejin iyo soo celin loo sameeyey dadkii halganka uu qixiyey ee derisyada iyo ku bayhoofay hantidoodii lala wareegay in muxuu ahay dib u dhis ee loo sameeyo dhulkeena burburay hadda dib u dhis baa gobolka tigreega dagaalkiisa loo samaynaya 80 sano dhulkeena ka socday marka arrimahaasaan ethiopia aanaan weli isku afgaranin qodobada kalena waa kuwa noo hirgalay waad mahadsantahay waxaan ku soo dhaweynayaa anagu waxaan u soo laaban doonaa su'aalahaaga waxaan ku soo dhaweynayaa warbixin kooban oo uu na siin doono haddii ilaahay iraahdo mudane xildhibaan carab maxamed aadan oo ah
وجانكا الدبلوماسية حقوق الإنسان كا جهات ودنيك حرينت وجدانية حلو بان عرب كسر هو حرمنا إن كاوي دينو سؤال كاوي دينو وح بريهم جري شرر إيو محن كده هاي لوب بدن وسمين سن قديد سمال دوجدانية وحنا قلنا إن كوجول ستين إن جينيس كي لول كأن شدال كقضي دتك dadka deegaanka ee dadka Soomaalida ugu yeenay cudurrada badan iyo xanuunada ku beere in ay ku guuleysteen Itoobiya cadaadis ku saartay cadaadiska badan ka dib in Itoobiya ay shirkadii ka joojiso shaqadii waxa kale oo ognahay in aad maalmihii u dambeeyay shirar kala duwan oo Soomaalida ugu yeenay qadiyad aad ay noqoto Itoobiyada guud ahaan noqoto aad bariyahan kula jirteen dawladda Mareykanka gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo ergaga gaarka ah oo qaabilsan Itoobiya dawladda Mareykanka marka si kooban waxaan abal wararkii ugu dambeeyay iyo shaqooyinka ugu dambeeyay qabateen inaad shacabka la wadaagto bismillaah wad mahsantahay bismillaah alxamdulillaahi wa kafa thumma salaatu wa salaamu ala ashrafil mursaleen sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliiman kathiira marka koobaad rabbi subhanahu wa ta'ala ba mahad iska leh marka xigta wariyasha qaaliga ah runtii halkan maanta nagu casuumay studiogan xidig aad baan uga mahadcelinaynaa afmeer xidig nabad iyo oona haddaan si khulaasa u dulmaro barnaamijka diblomaasiyadda iyo xuquuqul insaanka ogadeenya muddada hadda ka socda qurbaha runtii waxaa maanta Ilaahay mahadiya in uu marayo meel lagu faani karayo lagu naaloon karayo muddo dheer buu halganka intuu jirayba arrimaha diblomaasiyadda waa ay jireen kulba marxalad bay marayeen hase yeeshee sida uu afayaanku sheegay fursad fiican baan u helay markii dhibkii iyo dagaalkii laga nastay in aan arrimaha diblomaasiyadda xoogga saarno arrimihiina waxa weeye sida aad la wada la socotaan caalamka aan maaragtay usoo bandhigaynay hawl kasta aan qabanayno maalin kasta waxa weeye maalin kasta tallaabo guul ah baan hor u sii qaadaynaa tan China iyo gaaska hadda ka shanqarisay waxa weeye dadaal ballaaran waxa weeye Ethiopia horta meenan xirin China anaga xirnay oo soo afjirnay barnaamijkooda Ethiopia ku keenay baa ahayn markii horeeta meesha anaga shaqo ka qabsanay waxa weeye barnaamijkaas diblomaasiyadeed baa looga shaqeeyay meelo fara badan iyo xafiisyo fara badan baan lagu halayaan maarta hawshaas iyo gaadhay dadka iyaga dhibaatadii la gaarsiinayay xuquuqul insaanka lagu tumanayay aan maarta inay xuquuq lahayn ee la barakicinayo cudurrada lagu abuurayay ee sunta lagu daadinayay waxa weeye dhammaan ba shuruucda caalamka universal declarations ka dhan bay jabiyeen waxba yaraatay shuruuc ah oo maxay ahayd caalamku u degan oo marka gaaska la qodayo shuruuc baa jirta maynan marin hay'adahaasi Ethiopia dan meel kale dadka ayay sawta dad baabinaayo ahayd Soomaalidu waxay tiraahdaa ninku dilay harku uma jiido sida daraadeed Ilaahay mahadi albaabka soo xirnay maanta waxa ka wada hadlaynaa wixii bedeli lahaa dadka iyagu waxay maartay ogol yihiin oo dan toodu ku jirto iyo hay'adaha shidaalkaas khayraadka ummadayada raali gelintooda iyo wanaagooda iyo horumarkooda ka shaqeynaya baan insha Allah taala ka shaqeynaynaa taas waa taas dhanka siyaasada ama diblomaasiyadda arrimaha dibadda runtii maanta calaaqaad waxaan u abuuray ummadayada waxa weeye maanta ay aan nahay annagoo Soomaaliya mas-uulinta oo laf ururka ONLF siyaasadiisi iyo maxay ahayd strategiisi weyn aan galnay maanta waxaan maraynaa heer ay wasaaradihii wasaaradda arrimaha dibadda haday noqoto iyo Congresska Mareykanka iyo hay'adaha caalamiga intuba ay maxay ahayd martiqaadi noo fidinayaan tashiye nala sameynayaan road map-ka Ethiopia waxay maraysaa marxalad kale guur ah meesha Ethiopia u jahaysan lahayd qoomiyadan meesha ku hoos dulman ee muddada dheer dulmanaa dhankii loo jahayn lahaa baana lagala tashanayaa maanta oo shirar joogta aad kala socotaan maanta saxaafadda maalin kasta insha Allahu ta'ala kuwo kale oo muhiimana waad arki doontaan maalmaha soo socda saan rajaynayno insha Allahu ta'ala waxaan maaragtay ka wada hadlaynaa oo miisaska caalamka hadda aanu insha Allahu ta'ala kaga qayb geli doonaa xuquuqul insaanka ka dhacay guud ahaan Ethiopia nin kasta qoomiyad kasta ayba deegaankeeda dadkeeda wax ku dhacay bay geynaysaa anagu bulshada Soomaalida ogaadeen in dhibka ku dhacay boqolaalka sano maaragtay lagu hayay baan insha Allahu ta'ala la shirtagayna ayagoo maqliya muqaala waxa weeye miiskan soo dhigayna dadkayaga dhiggoodii la duusiyay ee la isku dayay in la qariyo ma qarsoomi doonaan marka fila alxamdu meel aad iyo aad u wanaagsan bay runtii maraysaa wayna kasii wanaagsanaan doontaa maalin kastana waxa weeye dadaalka iyo maxay ahayd horumarka aan ka gaarinay waa mid sii xoogaysanaya waxa ugu muhiimsan in maanta ONLF ay tahay urur siyaasiya oo la aqoonsan yahay
oo miis kasta maanta ku madalay shacabka Soomaaliyeed hawl kasto oo maartay Ethiopia laga hadlayna front line soo fariisanay la marti qaaday way shalay hadii maartay Ethiopia gadeysay laga talaabsado oo maartay la duusiyo maanta way arintaas way soo dhamaatay marka meel aad iyo aad wanaagsan bay maraysaa alxamdulillah waan soo laaban doonaa su'aasha iyo wixii faahfaahin arrimahaas ku saabsan dib aan ka weydiin doona xildhibaanka hadii la yiraahdo waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo hoggaanka jaaliyadka adduunka ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya halgame xaaji maxamed yuusuf oo intii uu shaqadan hayay hoggaankan hayay shaqo badan qabtay jaaliyad badan isku dubariday safarro badan oo yurub iyo afrika iyo meelo kala duwana soo maray haddana meeshan maraykanka wadanka maraykanka u jooga maxaan ku dhahayay isku dubaridka iyo kor u qaadida jaaliyadka Soomaalida ogaadeen ee adduunka ku nool marka mudana hoggaan waxaan rabnaa inaan ku weydiino waxyaalihii kuu qabsoomay wadamada soo marteen warbixin kooban iyo wadanka maraykanka oo ah ubucda ama meesha ugu weynee jaaliyadda Soomaalida ogaadeen uga awood badan ay degan tahay bal safarkiinnii iyo maxaan ku dhahayay abaabulkii aada gasheen adigii afayaanku inaad Soomaalida ogaadeen shacabka Soomaalida ogaadeen la wadaagta بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نوري عبدي ولي وما سنتهي سيدوك لتو حان مهد علنا يا استوديا مفردنا يعني ما انت مرتد كنا حديق تي في سيدوك لتو والباهين تسيدة توس كانوا لغا في رسانة يا اونا افمير تي في يا نبت تي في لما انت بوان مهد علنا يا اني تبيان اي سيدة توس او تبيان ورئيسيغان يا والباهين تنا ديوينو سيدة حال سيكتي kormeerka guusha kormeerka magacyo badan ba ayaa la soo jeediyay oo aad iyo aad kormeer dadkii aad ay ugu bogeen buu ahaa marka waa kormeerkii magacyada badnaa kormeerkii guusha kormeerkii furaha xorriyadda kormeerkii bulshoy sidee tihiin waa magacyo fara badan kulli kormeer wuxuu ahaa aad iyo aad loogu bogay waqtigiisiina yimid buu ahaa kormeerkan waxaan bilownay bishii shanaad ee sanadkan May aniga iyo afhayeenka ayaa markii ugu horreysay bilownay Djibouti baan ku tagnay markii labaad jugjigaan ku soo noqonay haddana annagoo badan oo ay nala socdaan maxaan guulaa Dr. Maxamuud iyo Sheikh Nadir ayaa Kenya isku raacnay Kenyaan tagnay Nairobi baan shirar ku qabannay Garissa aan u sii gudubnay Dadaab baan tagnay dhammaan xeryaha qaxootiga ee dadkeennu ku jira maan soo marnay waan ka sii gudubnay Soomaaliya aan u sii gudubnay Dublin baan yaan tagnay waan soo noqonay Nairobi baan ku soo noqonay waxa soo gaashay bishii August baan nagu soo gashay sidii aan u soconay xuskii sanad guurada 39aad ee bishii August oo aad iyo aad umada reer ogaadeen iyo shacabka Soomaaliyeed ay u diyaar garoobeen aadna ay u xiiseynayeen ayaa isna bilowday Nairobi baa lagu qabayaan ku qabanay shirar fara badan gudigii kormeerka ama waftigii kormeerka oo laba qaybood ahaa uu isqaybiyay qaybtii Soomaaliya way u ambabaxeen iyaguna aniga iyo afhayeenkuna waxaan soo ambabaxnay Australia Yurub iyo haddana America joogno qaybtii Soomaaliya kormeerka u joogtay waxay tageen Dublin mar labaad sii mareen xamar bay tageen gaalkacay ay tageen garow way tageen xalay oo shalay ugu dambeysay waxay joogaan Boosaaso ayaa aad loogu soo dhaweeyey kormeerkaasina aad iyo aad madax fara badan dowladda Puntland iyo madax dhaqameedyada boqorada intaba way la kulmeen fariintii kormeerka oo ahayd halganka meesha uu marayo iyo qalinku halganku ayay ahayd warbixinta aan dhiibayna waxay inaan bulshadeenna dibadda ku nool oo nafsaada socotay halgankeeda tiirarka ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa jaaliyada konton iyo saddex jaaliyadood oo adduunka oo yaa jira oo sideed aagu kala qaybsan kontankaas iyo saddexdaasi waxay ahaayeen tiirarkii rasmiga ahaa waxaa hoos imaanayay bulsho fara badan oo reer ogaadeenaya haddaan hadda soo qaadano maanta meeshan aan joogno ee Minneapolis state-ka Minnesota iyo agagaarkiisa runtii waxaad arkaysaa bulsho aada u ballaaran oo reer ogaadeenaya oo ku nool jaaliyada ballaaran oo u baahnaa in lasoo gaadhsiiyo fariimihii bulshadii wadanka xaaladii nololeed ee wadanka xaaladda siyaasadeed ee wadanka xaaladda dhaqan-dhaqaale ee wadanka in lala qabsiiyo shantii sano ee oo ay saxeexday nabadgelyada
ودن كوحي وقاب صومي إن شاري ذا لفتي ودل لقب سيو حالد ودن كان أي أقادان إن قبل الذي يديغان كي يسيد يسوح لانتا هاي هلقنكو أيو ها سيدو كانت واحان لغا قيب قاتي سند قروين آد سند قرو دي صدوني سقالات ماشي فوق أبناي سدح دي سبتمبر وادو قيدين داد شنكون كورو رافايا يا كسو قيب قالي مالا فرب بدن وكلا لغبتي وحانكو قبناي أوهايو وحانكو قبناي وحانكو قبناي دنفر وحانكو قبناي سان دييغو مالا آدي آد وفرب بدن ومريكا كميدا أدون كورنا نوبة كورنا عدين نيروبا لغبتي جيجيغا لغبتي رونتي وحايا هيد سند قورو آدي آد يدا لفتي يدو نقطي مناسبة oo isku aaday kormeerka yegi kormeerkii wufuud ee kala duwanaa iyo sanad guuradii isku soo aaday waxay noqotay in bulshadii Soomaaliyeed bulshadii reer ogaadeen iyo fagaaro farabadan lagu gaarsiiyo fariimihii aan wadnay ee ahayd inaan la socodsiino xaaladda rasmiga ah ee ururka iyo xaaladda rasmiga ah ee deegaankeeni si fiican baan arintaas loo soo dhaweeyay welina waan sii wadnaa Mareykanka waxaan wasi gudbin doonaa hadii Ilaahay aado Canada iyadana maxaan ku ilaahday aan si fiican u rajaynayno inaan uga sii fulino kormeerkaas wuxuu ahaa kormeer guusha soo hooyay oo aad iyo aad loogu bagay waad mahadsantihiin waad mahadsantahay halgame waxaan rabaa inaan ku laabto afhayeenka jabhada wadaniga xorriyadda ogaaday halgame cadaan hirmooge oo aan doonayo arrin labadii habeen u dambeysay walaal maalmo u dambeysay aad loo hadalayay oo taaban haysta guud ahaanba shacabka Soomaalida ogaadeen yahay arintaas waxa weeyaan imtixaankii 12aadka sanadkan waxa gashay 22,787 arday ayaa u fadhiisatay waxaana baastay oo kaliya 74 arday taasoo ka dhigan in 0.3 wax ka yar oo maxaan ku dhahay imtixaankaas oo 12aadka uu aaday jaamacadda uu gudbi karo inta kale ay dhacday halkaas oo khasaaraha ugu badan uu soo gaaray shacabkii hooyooyinkii waalidiintii ardaydii oo afartii sano u dambeysay dhaqaale iyo waqti iyo maskax ku bixinayay sidii dhalinyaradaas ama ciyaalkaas ugu gudbi lahaayeen ay waxbarashada u dhameysan lahaayeen waxbarashada loo bari lahaa marka mudan afayeen seedo aragtaa in maanta shan sano kadib isbeddel deegaanka soo shan sano kadib isbeddel deegaanka dhacay oo madaxweynihii deegaanka uu maalin kasta lahaa 500 iskuul baan dhisnay tababar baan fidinay waxbarasho tayalan sameynay maxaan ku dhahay dadkii hore jiil lumay bay ahaayeen jiil cusub baan soo saareynaa seedo aragtaa shan sano kadib in wixii ay nimankaas ama dawladdaas deegaanku ay ka hadlaysay lahayd waxbarasho tayale iyo horumar iyo maxaan ku dhahay arday jiil cusub oo maskax furan oo qish lahayn oo waxba lahayn ma soo saarina sadar kan maanta 74 arday kaliya ay intaas oo gobol intaas oo iskuul deegaanka hore ay ka soo baxday sadar aragtaa maxaad ku qiyaas kartaa bismillaah horta waa dhibaato maanta taagan qodobkaad sheegaysa waxbarashada لكن هل أرين بانك حسوسين ضد كينان حسوسين إياه دولة دي إنور دسوان مد نوعية فيل دي كستا محال لها آ كستا ساسو غوفة شلانتا وحبرشة دانا إبرة بيره هنا إبرة حولها إبرة محكمة دها إبرة بارلمانكا إبرة نقالها إبرة عنشورها إبرة نبت قليا دي باس كل حتاتا وحاوي تسالهان ضد كينا غير انتي أفشان تاسانو oon dagaalkii joojinay oo nabad dadkii ugu baaqnay oo meelaha ugu degan geeska afrikaan ahay waxa dadkeena dhintay ee dayac iyo xabad iyo waxaan macallinay isku dilay iyo inta khilaaf ay ka oogan maaragtay dhinacna mid gelin markii la crisis bay ku dhawaatay madax la isu geliyo oo dadkii kala kala dilo oo isdhex mari waayo oo cuqdada abuurmaan oo nabadgelyada cirku soo shareeto oo waxaan jirin oon la taaban karin la isku haysto waxaa kaloo jira dawlad dhinac walba siday aad waxbarashada aad u aragtay haday u burbursantay marka kolba qodox xunba inay mudaysan mooyaane meesha magooga joogta marka manhaj kolka horaba loo dhigahayo manhaj khuraafi ah
وحبشيسن وتيالهين ومعلنك لتيينين ومنهج لتيينين ونسكول كتيسنين ومعلنك ينولوشيس يشقالها وزاردو اينا تيسنين ونلغور هينين وي مركو حالي يرؤور قيلين والبنتو قشدو كمالا وحبرشادة جهدي قيل لقيل يمعوها وحي مالا قولادا نمبر كما يقانان اللي تريد نمو اينا يكودو ييين بانو مالانيا نمبر با اسكشيغا dadka aan nambarka aqoon 500 oo iskuul 15 bari waxaan xustaa mid wasiirka kelilka ayaa BBC laga wareystay markaas wuxuu yiri 15 kun oo iskuul baa ka dhisnay deegaanka horta waxaan sheegay 15 kun oo tuulo oo ku taalaa laga dhisee deegaankeena ma ku taalo they don't know the number nambarka waa iska dhahay nambarka ma yaqaan waxaan marka Ethiopia wax barashada ku xuno calculation ka iyo rationality ga nambarka numeric literacy ga yey aad ugu hooseeyaan marka way iska dhahayaan 400 iyo konton dhaqtar baan dhisnay ya dawladdu tiri 500 oo iskuul baan dhisnay oo degmadii ma isay ka dhiseen degmadii ma waxa laga dhisay 10 iskuul hal degmo oo matalan waxa wax la yaab leh marka meesha hoosaasin baa ina haysta wax laga naxa weeye waxaan islahayn 15 sano ee la degan yahay dib habayn iyo reformation baa dhici doona wasaaradaha meelaha dib loogu noqon caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxyaabaha basic ah yaa islahayn wax isbedel ma jiro hoos inay u sii dhacdo tayadeeda mooyaan wax soo socotana ma la wax kalena ma intu turjumaan inuu hoggaaminayo inaga Ethiopian ku noo kala turjumaan oo nasu jeeda lahayn on political program lahayn on political vision lahayn on yool u higsanaya jirin oo meel raad u ka tago inuu ka tago lagu xusuusto doonaya intu sanci maamul saas intu sinahaysan kol wabiga shabeelaha inuu soo fatay kol aqoon darrida inuu soo fatay waxaa la yiri haddii aad rabto ummad inaad baabiso xabad lagu wanlaayo waxbarashada ma lagala dirraa waxbarashada haddii hoos u dhigto iyo dhaqankooda waxaa kaloo jirta maamaha intay ummadu qiyam leedahay jiritaan bay leedahay marka qiyamkeeda weydana jiritaankeeda weydaa qiyamka meelaha lagu dhisay iskuulada kamida waxbarashada kamida xalqada diiniga kamida iskuulka quraanka kamida dugsiga quraanka maskaxda bini'aadamka meesha lagu soo dhisaa qiyamka lagu dhisaa marka dadkeena waxa qiyamka loogala diray ee shaqaalaheena iyo loo wada hadaya dhaqaalaheena iyo maxkamadaheena iyo muxuu ahaay tayada dawladnimadeena sababtay u hooseyso tayada waxbarashadeena hoos loo dhigay marka jawaax markay joogtay manhaj bay samaysay dadkii soo baxay sagaashameeyadii way ka tayo badan yihiin kuwii soo baxay intii la afgambiyey sistamkii waxbarashadeena sameyna marka waa doonteenu meel bay ka duleeshaa waxbarashada kaliya ma waxaan ku daray wax yar baan ku daray runtii madana cadaaniba arintaas si fiican u balbalaariyay laakiin si guud picture ka guud ee Ethiopia waxbarashadeeda arinaan ku daro horta waxa weeye Ethiopia systemkeeda manhajkeeda waxbarashadu runtii markaad si dhab ah u fiirisid ama u daraasid ama natiijada soo baxda markaad aragto uma samaysna manhaj loogu talagalay dad in lagu soo saaro wadan dhan oo guuna oo intaa leeg oo lagu leeyahay 300 wax ka yar baa ka baasaysa 1 million arday ku dhawaa 2 sano u dambeysay last year 1 million ku dhawaa sanadkan 1 million ku dhawaad isku dar waxa weeye 3% wax ka yar 20,000 baa ka baasaysa lagu leeyahay oo intaas hata qaabay ku baasayna la garanayn marka waxay u egtahay Ethiopia haddaad u fiirisaan guud ahaan qoomiyadahan hadda ku hoos dulman dhammaantood xoog iyo qasab baa meesha lagu wada keenay waxayna ka mid ahayd agensiyaashii gumaysiga gacanyarayaasha u ahaa ee dadka runtii loo isticmaalayay dee gumaysiguna qaacidadiisa rasmiga waxa weeye dadka waxba ma baro dadka wuu kala dagaalamaa maaragtay waxbarashada waa nasiib darro marka haddaan deegaanka usoo dego in ay maanta 22,000 arday gaadhaysa 74 arday baa baastay la dhaho maanta waa nasiib darro aad iyo aad weyn waa fadeexo weeye waa fashil rasmi ah weeye waxaan dhihi lahaa arrintani waa arrin maanta aan runtii ay tahay in aad iyo aad looga gadoodo shacabku ay ka hadlaan waalidku ay ka hadlaan sababtoo ilmaha la leeyahay waa dhacday waalid baa 12 sano la dadaalayay lacag ku bixinayay subax kasta hooyo u soo toosaysay oo cunto u diyaarinaysay noloshiisii haynaysay marka wax macquul oo caqliga geli karana maba ah wax kala ku hoos duugan horta xataa haddii probability-ga marka dib u fiirisid xataa haddii ardayguna waxba weliguna class tagin waxna ma multiple choice weyn waa su'aalo la kala doordooranayo ardaygu hadduu 22 arday ay iska xata aadiso ayagoon weli iskuul tagin at least 10% wax ka badan baa la rabay maaragtay inay maaragtay ay ka baaso sababtoo ah probability waa afar su'aalood 25% chance baa haystaa arday kasta inuu ka baaso
marka aan meesha wax kale ku duugan timir laf ba ku jirta barnaamij siyaasi ah wadanka waxa la rabaa inuu madan la dumiyo deegaanka Soomaalida khaasatan waa kasi ayaan daran yahay arin hore u dhacdayna ay baan malaynayaa in historiga inaan jirin maana malayn wadan ama deegaan dad inta la eego imtixaan galay oo dad inta la eego baaseen waxaanu maqlay inaan ahayn baan malaynayaa taariikhda lama sheegin taariikhda dib markaad u fiirisid wali tir inta la eego saa u dhacday 3.03% ever dib sadax wax aqal gali karaya ma aha marka meesha wax kale jira waxaan kula talinayaa waalidka inay ilmahooda waxbarasho qoman la raasadaan maamulkana waxa kula talinayaa waad fashilanteen wax way umada ka hor dhaqaaqa oo ilaahay dad kale oo umadan uu u soo dirsaday baa iman doontee demaanta wasiirka waxbarashada inuu halaabo umayna bananaan deegaanka maanta aabaad rutul isacdilayahay madaxweynuhu isacdilayahay wasiirada isacdilaan baahayd xukuumadduna saakin isacdisho taaban ba maarta maanta iyo umadu ku qancelahayd waalidku waxaan waliba qaba arinta inay codsadaan in isacdilaan sababto waa fashilmaan umadu markay fashilanto leadership waa inay banaayaan meesha waad maasantii aad baad umaasantahay waxaad darsanaysaa halkan ma waxaan way qodobkaas way ka hadleen waxaan rabay qodob kale oo ah kaalintii ay jaaliyaduhu ka qaateen suuqii gubtay ee jigjiga ee Taiwanka runtii markii uu gubtay maxaan ku ilaahday aniga iyo afhayeenku waan booqanay suuqa jigjiga suuqii Taiwanka waan aragnay khasaarihii meesha ka dhacay waan la kulanay dadkii ay dhibaatadu soo gaadhay runtii waan uga tacsiyeenay markiina waxaan ku dhawaaqnay baaq jaaliyadaha dibaddu inay ka qayb qaataan in loo gurmado dadkii ay dhibaatadu ku gaadhay waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo dhammaan jaaliyadaha ogaadeenia ee ka qayb qaatay jaaliyadaha Soomaaliyeed dhammaan Soomaali weyn meel kastoo joogto si aad iyo aad ah ayay uga qayb qaateen barnaamijkaas si aan maartay taariikhda gelaysa hadday noqon lahayd Mareykanka hadday noqon lahayd Yurub hadday noqon lahayd Geeska Afrika jaaliyadaha jooga Soomaaliyeed ee ku nool si waxay uga qayb qaateen hagar la'aana lacagtaasina intii badnayd ama se u dhannayd way gaadhay dadkii loogu talagalay dhibaatadu gaadhay si fiican bay u gaadhay jaaliyadaha waxaan uga mahadcelinayaa isgarab istaaga walaalnimada midnimada ay muujiyeen jazaakumullaahu khayran baan leahay aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa barnaamijkaas sida wanaagsan nooga qaateen u soo gaarsiinay sidii ay u fuliyeen iyaduna waxay ahayd si taariikh ah aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa جزاكم الله خيرا بان لاي فيينكم ميل كودا ريسا فيينك وحان ربا انا كان احقال وحير سلا سؤاش اسمي ان وحان ربا انا وحير كان احقال ارنتان كساب سان قرمت كيلو سمي جيك جيك وحاد جرت دادك سوماليا قرباها كن نول بقالة بدا مبحيين هانتي بدا مقروريين لكن وحان ماشا سويدين مدن دادك او بدا ماشا هرتا قنع سبدا بيكول هاين قومي داك كالي اتوبيا ganacs badan ay ku lahayn saanu gnahayna qoomiyadahan kale etiopiyaanka ee qurbaha ku nool lacagta haysta dhaqaalaha haysta wax waa ururiyeen oo lacag ma aragno halkaas marka ma la oran kara lacagtii dadka Soomaaliyeed laga guray iyo dhaqaalihii gurmadkii la sameeyay lama xaqiijin karo cid la siin doono sida lagu qaybin doono cadaaladda sida noqon doonto lama garan karo lama dhig karo maadaama oo ayna jirin qoomiyad kale etiopiyaan oo ama dad kale oo wax ku darsado qurba jooga halkaas dad badan ma su'aal iska weydiin lacagta dadku ururiyeen yaa la siinaya yaa la geynaya yaa loo geynaya bismillaah horta xaj maxamed baa sheegay adiguna qodobka uu taagan yahay waxaan doonayaa inaan ku daro horta xukuumada isku sawirtay kaalmaynti dadkii dhibaatoobay laakiin ma intii u gurmatayada ma ahayn tii u guntatayada ma ahayn jaaliyadaha Soomaaliyeed ma habnaan iyo jaaliyadaha ogaadeen iyo ee oon laf ku xiran baa sameeyay qeyla dhaanta anaga Nairobi geynay oo London geynay oo Minnesota geynay oo jaaliyadaha Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha Somali State ka soo jeeda jaaliyadaha ogaadeen ka soo jeeda kuwa onlaf ka soo jeeda ayaa u guntaday iyo dadkii Soomaaliyeed isu heeliye ee dhibaatooyinka iska garab istaagay Soomaali weynta aan ka dhalanay yaa si fiican muxuu ahaay hawshaas wax uga qayb qaatay laakiin waxa isku sawirtay xukuumadeena muxuu ahaay aan effortiga weyn ku lahayn waxaan doonayaa inaan hadalku soo galo hadda waxay ceeb astureen Itoobiyaankii kale in ugu daawanaya dibka waxay dhayn 500 milyan yey bixiyeen 500 milyan inta tan garo $100,000 dollar jaaliyada Soomaalida waxaan jaaliyadii ugu yarayd Soomaalida Mareyka mid baa keentay 36 dhowr maxaa lagu yiri ohaya miyal ohaya 36 keentay
وهاي إثيوبيا إسكو إمبي بحيان إثيوبيا ده مر كانا ور كانا وحنا له ولي بنمبر بيشجعينه نمبر كأسهل سيدس بدتك كل كشوك نمبر كويس كشجعين شن بقولوا مليون عيل شن كونوا إسكول شن بقولوا مليون أنت عسام بحنا ملايين لحاجة ملايين إسكولة ملايين أخترى أرجع مليون يا نمبر كين أدوا قونوا إسكشجعين مر كا شن بقولوا مليون يا نك كنا ده إثيوبيا ككل لكن هل قبل أو مريكان كا يأكل عقبنا مركز سومالي باكينتي إثيوبيا ذكلا عيب أسطوريان بايقدر قومي هذه هر تدت بدنا مسلمين أو إثيوبيا أنا إنه لتشوقي كوا أن مسلمين إنه لتشوقي مركز أنا إنه وده قذان ونسكمت دوني إنه أو إنه وده حد بعتوذان لكن ما دان ما يجور تيجا سومالي تاي سومالي اللغين إثيوبيا ككل مركز دي بتجعد أنا كشاب كنا والله بارح حكومة ملايين لعج سعيدة سومالي ده أنا والله قوريا إثيوبيا ده قال كوشن تيلي هذا شن كون أو أريا يا بابور ده اللي هو قال يا مسكون تكون عارية ما هي إيه ماركو جبتي وقال كيف بحش عن كانوا حنكون الرجع نيجي قاعد يصير شجعك شجعك هكذا كيانا نيتوبيا ماركو تي كمين كينين يقول صور تي هذا تي فيجا ما شاء شو حا إسكال هيد إن لو صوره ماركو تدوينها اللي بدون سين العقدة ماركو حيلتها هاي تذكر العقدة صور ريان وأين يدك جارسيان قرارات الحكومة دون أي دحض وفر لسنت أرنتها ولا قد دلالات مداوي في عن تهاي أبال كيادنا شعبك الصومالية دي تشوح عليه لا إثيوبيا ذا كله ولا قرض وكيل كوه أمضنا في محارة بعين أن أنا سوكا بسؤال كويديو كسابسا ديغانكا وحاجر أن سنة دو أدوغنا هاي سبيدل باكر دعي ديغانكا شان سنكور ولي وحاجر حري عبرس كان عسكي أنفرنين تي في دي ملح بنانا الحرية قفكي هذا حبس اللي جينيو أرمهاس حرقاس يعبرنتاس يو فرفرنا الأنتاس ولي دجان كجرا محله صواين كرا سدين ولا حلين كرا الد حكومة لصوم مع عربي وندت كتش علين ونشرحيد وين كتها جنين حكومة دن قرن إسكوها دن تجود إنا إلى لسون سوماليدو أي ودا بصعته ويجي مركا إنا يحوج إسكود دفاع لما يحير أي إسكود دفاع لما هيس مركا تذكى وإن لحرو وإن صحافة دل لحرو وإن رأي جود رأي ومال مال تذكى وحلاج جارسين كر إن الله دروي مركا مالها تذكى لجوه رمريان وحوجوه الرئيس صحافة إجرات كتذكى لجديسو ومدى لغا مدايو ودقن كوضي يقول كوضي الله يسكبرو عادات كوضي وحيابي كل دوين حيابي كم يسين الله يسكبرو يدل كاغا دون ولغا تغن أدبرتو ودناها ومدى الله سعوت أدون قوبتا تشوغين صحافتا هو غريسة دادك حداد صحافتا كحيدو دي محولي حق لهلا تلال لهلا صوما مارك حداد حق تكالا دقالانتو information كوا أود دادك information كايا قراءتك على غلا دري حكت جوحال لغلا ديري حكت قبلاده كد عيسى لغلا ديري حكت مامولك يا دليلي سا لغلا ديري marka ruux ma duso xog hayn sidoo u hin qada way adag tahay waxa weeye sidoo dadku muxuu aha ugu u tabar daraado ya saxafada iyo xurriyada ra'yi ama xurriyada wax muxuu aha cadaynta arada xaqqaas waa lagala diraya sababtoo ummadu kiciya shacabka isku xidnaada dhaliilaha dawladdu sheega maslaxadoodu keenaya marka dadkan inuu dhagala aad umad ku xukumi karta oo tabar daraado dhaqaale yar yahay wac yar yahay midnimo yar yahay oo faham yar yahay oo garaadkiisa siyaasi ah hoose oo wacyiga guud ka uska dhacsan yahay sidaas dadka lagu xukumi kara marka halkaasii dadka la jecel yihiin laakiin waxa la yiriyagana naagti karis xun iyaduna kaal way ku weeydaa shacab difaaca oo ay madax u yihiin oo qiimeeya oo weerarada iyo khataraha ku iman iyo iyagana dhiiga iyo waqtiga u hurma helayaan iyaguna sidoodin ba helicopter lagu qaadan doona maalin dhaw marka ku hor madax laga xijin waxa laga xiray xagga hoos loo fuuriyaan ka baqaya way dadka aad hoos ugu dhigeen waad maasantii aad bad maasan tahay mudan afayeen haddana waxaan rabnaa inaan ku soo xidno ama aan mikrofoonka siino wariye xamse oo ka socda afmeer tv ayaa raba inuu su'aalo weydiiyo madaxda mas'uuliyiinta marka waxaan ku soo dhaweynaynaa wariye xamse oo khadka si toos ugu jira wariye ku soo dhawo waad maasan tihiin dhammaan waan salaamayaa hoggaanada jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeen iyo sidoo kale
ودنا كم سو برنامج كده دي هنا يا يسوع كله بين عفر صمدا محمد جامع أقسمها حدك تي في وأنا دوم محمد علني يو فر صمدا وأنا أحسن يسوع أتوب وأنا أحسن برنامج كوسو دياري محمد دينا يا سؤال صدفة وانوك القاضي يا وقانك تشاليدها وفيانك تبدا ودنك فرينت وقاضي يا أهنا وقان ودمية وقانك ورفع فينتا السوق كلا مدحة رماها السياسة أما وقانك رماها الدبادي حقوق لسانك وانوك القايبين يا مركو مركو ورسا فيانك وحاوي دينا يا مانتا وحالة شوقا سلد قردي شناد يكسو وريكتي مالكي هشيسكا او انا لفيو ان ايتوبيا اي كلاس هيدن مغالدا اسمرا لبكن لبدي كون يو ستي توبكي ما تو كلا اي كو كلاس هيدن ان ماركا لغا ريبو ان مودنا افيان نبدا هلكن كو تاغن ما كا هير غلي ورينا كو ويدي صاحبكي كلاس هشيسكا هشيسكا دو ما سن waxaa ka hir galay horaan uga jawaab su'aashaas waxaa ka hir galay in aan nabad ku halganay in aan nabad dalkana ku nimid in dadkanaga si guud oo uga nabad galay ciqaabti waxaa kale oo yaani in aan wadankanagi ahdaafta aan lahayn oo dalka gudhiis in aan ka qabanaa aha intii badnayd way noo hir gashay in aan si wada hadlo Ethiopia oo dagaalkanaga iyo dagaalka anaga Ethiopia dhaxmar wixii keenan ka wada hadlo in aan magdhow ka helo dadkii dagaalamay in dib u dajin looga helo dadkii barakacayn dib u dajin looga helo dib u dhus dhulka Soomaalida burburku ku dhacay iyo dib u dhac siyaasiga lagu sameeyay wuxuu kaga soo kabtay in la bixiyo taasa meesha ka maqnayd marka iyadiina weli ma ina dhicin waxaan wada hadalkiina wuu socdaa wuu jiitamaya ma xog badna laakiin weli wuu socdaa hawlahaasan hirgelin hawlahaana way noo hirgeleen dadkanagina wuu kabtay wuu soo noqday wuu midoobay wuu yar noolaaday wadadan la rabnay wuu soo qaadaya marka isku geyso horumar weyn iyo ahdaaftii aan ka lahayn wax badan baan ka gaarnay awad ma sadafiyan aan ku sii soconaya heshiiskii nabadda kaliya ka hirgashay waxaan la soconaa in ururkan urur ballaaran u ahaa oo baaxad leh oo ciidan leh oo shacab leh dhibaato weyna loo geystay ila haddana Ethiopia sida ka muuqata dib u dajin ururka xubnihiisi dhibaatooyinka soo gaareen ama soo sameeyeen dowladda deegaanka Soomaalida iyadu xaggeeda dadka waa shacabkeedii aqoontan iyo jajabka waxa dib u dajina ma uga weydeen haddii xagga Ethiopia ka fulweyn waan uga weynay oo waxa weeye talagalka iyaga ahaa inay iyadu sokeeyo tahay oo dalkan iyo dadkan u dagaalamayna ay ahayd oo dibku meeshu ka dhacay ahayd oo laga daayay oo midnimo iyo wada shaqayn badan ay ka timaado ma ina suura gelin waxay u arkeen danahooda waxay ka dhacay waxa u sawirmay inay oo laf daciif noqoto inay dani ugu jirto sida daraadeed dadkii u dhaawacmay iyo dadkii u dhibaatoobay hadii la quweeyo inay oo laf xogaysan isma u fasirteen marka dagaalkii uu maamulada deegaanka ay ka sameysay xukuumadda Ethiopia dagaalkii ay oonlaf ku hayn jirtee gacanka hadalka ahaa iyo kii siyaasiga ahaa iyo kii muxuu ahaayay nafsiga ahaa halkii may ka sii wadeen marka waan oga weynay si sokeeyanima aan olomayna dhaqmin dadkii halganka u dhibaatoobay laakiin waa xil saaran muxuu ahaayay deegaanka u yaala markay dowlad qumaanay timaadana wax laga qabto yaan rajaynaynaa insha Allah waad maasan tahay mudan afayeen su'aalo badan baa jira oo odhanaya oo ana waxuu dhaqmaysaa si dowladaha waaweyn ka mid ah waxaana xiriir dhow la leedahay wadamada caalamka ugu gudaha ugu awoodda badan sida dalka Mareykanka ee boqoshada ku maraysaan diblomaasiyadda intaa leeg inkastoo qodobkaas aan uu leeyahay carab maxay yacni xadiyadii hore ma jirtay عربا كاغا جواب دونا لكن waxa weeye jawxo dowlad weyn weey maxay yeelay 8 milyan oo Soomaali ah ilaa 12 milyan Soomaali wakiil ka tahay dowladda Mareykanka iyo dowladaha kale ee dunidu waxay og yihiin cidda shacabkan si sax ah u madasho tawradiisa goobnimada doonka ee xuquuqin raadinta
ee 220 sano jirsatay ee dareenka Soomaaliyeed xambaarsanay ee dagaaladii riday 46kii ee leega ka soo bilaabatay ee 77kii lahayd ee aan la fadhin inuu damiirka Soomaalida matala inuu ka yahay baa la og yahay marka xukuumad sharci ah oo jigjiga ka talisa waa loo arkaa taas laakiin dareenka shacabiga Soomaaliyeed iyo meeshu u socdo iyo nabadgelyada ugu dambeysa cidda laga rabo iyo ogolaanshaha u dambeysa ee sharciyada u dambeysa cidda la inay jeex xataa loo yahay sababtaas xiriir nololeed walba sidaa mudanaafayaan aan dawladda Itoobiya ka jirta hadda saan ognahay isbeddel baa dhacay isbeddelkii dhacayna waxa qabsaday xukunka nin kamid ah qoomiyadihii dulmanaa waa ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed maxaad isleedihiin uu uga duwanaan waayay abasiinadii ama gumaysiyaashii hore maadaama isagu nin kuulsha uu yahay oromaa yahay oon darisan oo dadka isaga dhownahay dadaal ma laga yaabaa wax in isbedelaan mise kaljarkii iyo dhaqankii oromaa halkii kasii socday Itoobiya oo ku maamulaya waxaan ka filaynay kalmaanaan kulmin dowladda dhexe ee Itoobiya in dadkanaga gumaadkii laga daayay waan kala kulanay waxay ictiraaftay inaan xaqudir ahayn haddana ficil mayna u bedelin oo abaalmarin iyo muxuu ahaayey magdhow iyo u garaabid iyo in wax laga qabto dambiyadiina laga galay ma ayna samaynin marka wax yar bay kaga duwan tahay xukuumadihii hore in dadkanaga cadaadiskii physically ahaa iyo jirdilkii iyo layntii ay ka joogsato intaas ay soo korodhay marka waxaan is leenahay weli ma ayna marin abaalkii ay mudnayd dadka Soomaalidu ay mudnaayeen lama marinin abaalkii halgamayaasha Soomaaliyeed ee Itoobiya ee shacabka oromada taageeray ee shucuubta xaqudirka taageeray ee isla soo halgameen abaalmarintii ay mudnayd jowxo iyo shacabka Soomaaliyeed iyo Soomaali weyntii qadiyadaha Itoobiya oo dhan garab taagnayd abaalmarintii ay mudnaayeen lama marinin marka gambar yar baan ugu fadhinaa qowmiyadda oromadana xukunka maanta iyada joogta 30 million ee Soomaalidana buug iyo qalin bay haystaan waana gabyaa marka maanta iyaga aad isaba fadhiya siday noogu lisaan baana loogu hambayn doonaa hoggaanka jaaliyadaha mudane Xaaji Maxamed Yuusuf sababtaad u gasheen maxaa saydii ka hirgalay ilaa hadda socdaalkiinan waxaan la soconaa in aad iyo aad doosa dhaweyn ee ururka shacabiyadiisuna ay macnaha soomaali oo dhan aad u taageerayaan بسم الله الرحمن الرحيم مدنا حمزة أفمير تي في والسلام يا وسؤال مهمة أنت سعداء لوحوها دير لح بلود أن استاقين بشي لحد بعد ونو سعطا ميلف رب بدن لغو سومبري وحوها سعداء اسكو حيران وقرشايسا ووقتيايسا سيدي لوغو تلقل أفضي سعداء كاني سيدي أي ee ururka OLF uu heshiiska u galay 2018kii ee gudaha ogaadeenaya iyo shacabki ogaadeenaya ayuu dhex fadhiyay hawl fara badan oo gudaha aynan nooga qabsoomin in gobolladii la dhiso in degmooyinkii la dhiso in maamulo loo dhiso in siyaasadda Itoobiya si fiican loo dhex fadhiisto ayaa muddadii 5 sano ahay xoogga la saaray jaaliyadaha laftigoodu waa og tahay oo waddankii baynu wada tagnay dhammaanteen adiga kow ka ahaa waa dagantaasoo jeer baa tagtay ee waa la wada tagay marka waxay ahayd socdaalkii weynuu inuu isku xiranto dadaalka faraha badan ee gudaha ka socda iyo dadaalkii waagii horeba ka socon jiray dibadaha in la isla qabsadaan oo la isla qabsiyo oo ay noqoto hawl isku jaango'an oo guda iyo dibad isla qaadi karta marka hawl isla qaadi karta ahay si fiican bay barnaamijyo fara badan baa nooga hirgalay barnaamijyo maxaan ku ilaahay abaabul baa hirgalay barnaamij dhaqaale hirgalay barnaamij siyaasadeed baa hirgalay wuxuu ahaa socdaal aad iyo aad loogu diirsaday dadkiina ay aad u jeclaysteen inay arkaan madaxdoodii oo ku soo booqatay xiriyaha qaxootiga ku soo booqatay Ameerika ku soo booqatay Yurub ku soo booqatay Australia ku soo booqatay Djibouti oo ahayd meelaheeni aan muddada dheer madax oo la fiya aysan tagin ahaydna hooyooyinka halganka ayaan dhex fadhinay muddo 20 beri ka badan runtii wuxuu ahaa socdaal markaan soo koobo dawada aragteen oo baraha bulshada ayaa nalaga daawanayay
taasina waxay caawinaysay in wax kasto aan qabano in social media iyo baraha bulshadu ay toos u soo gudbinayeen shirarkii waaweynaa ee aan qabanay baad la socotay abaabule Mareykanka ka dhacay kuwii Nairobi marka barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij aad iyo aad guul weyn soo hooyay ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in inta noo dhiman uu noo fududeeyo saas uu ahaa mudane kormeerka iyagu wayahay ogaan jaaliyadaha ogaadeenya qurbaha khaasatan wadamada galbeedkeed booqashada xilligan ku joogtaan taageeradoodii waxaad moodaa inay saddex jibaarantay madadaal ururka u galay baa abaabul cusub baa mise waa macnaha xilligan ay kusoo beegantay in dadka soomaaliyeed ay ku soo maartay baraarugaan muhiimadda halgankani leh jaaliyadaha soomaaliyeed ee dibadda iyo shacabiga ogaadeen iyo gudaha jooga waxay xaqiiqsadeen in oo la fashalayna ay qori wax ugu soo qaban ay ugu halgamaysay maantana inay qalin ugu halgamayso marka dadku waxaa u caddaatay rabitaankooda cidda keliya ee fulin karta inay tahay ONLF taageeradii ONLF maanta ayay ka xoog badan tahay runtii maalintii qoriga waayo dadka soomaaliyeed waxaa u caddaatay shalay haddii ay qori ku dagaalamaysay ONLF oy ku raadinaysay xuquuqda iyo aayatalinta maantana inay qori dadka keliya ku raadin kara inay tahay ONLF marka jaaliyadaha iyo shacabka soomaaliyeed waa dad wax akhriya waa dad siyaasadda la socda siyaasadda marka la miisaamo iyo xaqiiqada groundiga taala dalkeenna gudaha markaad tagtid xisbi b b baa ka taliya xisbiga b bna xisbiyadii kore heetaa maga wiyaalka ahaa way baabeen maanta xisbiga siyaasadeed ururka siyaasadeed ururka soomaaliyeed ururka maanta lagu tashan karo inuu yahay ONLF oo taariikh halgameed leh oo leh maxaan ku idhaahdaaye taariikhdii silsiladeed halgamadii soo jiray urur xambaarsan oo taariikhaysan oo hanti usoo huray oo naf iyo maal usoo huray ummaddan inuu yahay ONLF ayay xaqiiqsadeen jaaliyadaha soomaaliyeed taasaana keenaysa in maxaan ku idhaahdaaye saddex jibaarmo taageerada shacbiga iyo inay niyadsami macnaha niyadda iyo qalbiga ummaddana inuu liqsan yahay dadka inuu yahay halgankaasi halgan xaqa halgan gobonimo doon halgan soomaaliyeed taasaa dadku xaqiiqsadeen gudoomiye meelo badan dadku ay dhaliilo ka muujiyeen waxaa ka mid ahaa sanad guuradan oo aan si loogu ay shacabka ugu soo baxeen si aan horey loogu arag oo xafladaha ama qaaradda afrika waxtaa waddanka hadda joogtaan mareykanka oo kale xafladaha noocaasa aan lagu qaban dada macnaha qaaradda afrika kasoo jeeda meelaha qaarkood dhaliilay dadku keenayaan ah in macnaha horeshii lagu yareeyay dadku ay xafladaha ku qabanayeen marka malaga yaabaa sanad guurada tan ku xigtaa in aad wax ka bedeshaan oo macnaha waa sax weeye way wuu ku yaraaday Minneapolis hadda halkana joogno Nairobi jigjiga intaba way ku yaraatay runtii waa un arrin u baahan in qorshaha lagu darsado waxayna muujinaysaa rabitaanka dadku inuu yahay waxaan la celin karin runtii waan ku darsanaynaa qorshaha insha allah waxaan se rajaynaynaa waddankeenna oo xora insha allahu in afartan guurada sanadka soo socda waa afartan guura waa qaangaadh waa meeshii maxaanku ilaahdaa waa number muhiima weeyaan numberkaas marka waxaan insha allahu dul istaagi doonaa in goday iyo qabridahar iyo wardheer iyo jigjiga iyo diridhabo in maxaanku ilaahda fiiq iyo meel walba oo deegaankeenna ka mid a inaynu ku qabsanno shirarka waaweyn jaaliyadahana kolleyd waa muhiim iyagana waanu imaan doonaa meel ka weyn oo meelaha ugu waaweyn qolada Mareykanka waan dhex joognaaye sanadka dambe insha allahu meeshii waaga dhoweyd meel ka weyn inoogu qaban doonaa carab iyo madaxda meeshan joogta waa runtaa waxay ahayd fariin ay dadku soo direen sanadkan insha allahuna waan fulinaynaa tabriintaas waan ka jawaabi doonaa sanad guurada dambe haddii ilaahay yidhaahdo insha allahu waxaan u gudbayaa ama barnaamijka qaybta dambe kusoo noqonaya hadda ku wareejin doona studiyaha iyo kamas waxaan kusoo noqonayaa maxamed aadan xogeyaha arrimaha dibadda iyo xuquuqda sacdowrka ONLF mudane waxaan la soconaa in dhaqdhaqaaq xoog leh
أورك أورنالف وكوضو دبدا خاصة دلك مريكا وضمدان حيق البلد أربعاً سياسة هذه أورك أبكى الدولية أي وضمدان حيق البلد كهذا أولا لغميان محايس بدلي ولوركرا أورنالف إن بضم بيسوها القميسي حيق البلد وحوعا كي وغاذا يكون إشي قميسي محايس بدلي القمي بسم الله وحايس بدل هرت وابري صعب الله وما قريه أو إن ألف أما دمام بق ورهذي أسوه هالجميع قد يدن سامارة ده وجدانية مدة ده دار جميسي كوه جرسي هدي مرر بدل الإسكود ده إن لقريه وقرسوم ويدي مر هدي قرسوم ويدنا والو قصبين هاي إن لحظة كوي اللي نودي بي مارتي جميسي رجلبات كوي نودي بي وحبا واي ودي وين روحنا سيدي سبب جورو ونالهين يودن ونالهين سو ما معمول كرمنا ودي كريو نسأل درادة وح حق الحقيقة صدي صدقني سألك سنة ودم بيسي أو إن ألف أو هجامين يسي سياسة دي ديان كاس إن أهيد مدي دي دي إن دت كودا لدوليستو مارت مركل وقاس بين وحوي قرية كوه الجنتي ان كدبنا وحوي مركل دقاجين وايي لو قسبنا ان هشيسنا بدغلي على لاغلو هل سنه غدوهود اما شانتي سنه ودنبيسه waxaa lagu arkay oo la xaqiiqsaday in ay yihiin kuwa nabada deegaankooda nabadeen kara ninka sanu guriisaysa nabadeen kara colaadna keenin kara en sida daraadeed dhamaan hay'adaha caalamiga ah en wadamadii waaweynaa en hay'adaha qaramada midoobay dhamaan waxay qireen oo xaqiiqsadeen in ay ONLF tahay عدود جرتا رسمية الهانشها يؤون الشيب كديان كاس نبتقلية ديسة يأمن جيسة يتقاليه يوحبرش ديسة مارت رنتي أن أجو إسكالة كدم قنية وأنا هين روح مارت حول هذهنية واحد دليل عد كوا أو أنا لف ويدمن يسي ويود دواع ميسي ويورد يسي لكن حول مين كوب دلنينين كوب الدولة ده مركز تاجوجنا وحين تضح الرصدة مارت حولها يا مارت وحي الشعب كله وطلقلي هذا الكو كوبن أو أنا لف لهانشي هاي لهيد يو مهما هذه أهيد نن بعدي ديس دبس عضاي مرضنتو تيوم بعدوك حقيقة صدي يو دلال مارته رنتي لجليي أو هوشن لجليي يو إلهي أو هوش أثنو فذي مركا مال هذه أدو أنا أحسن بمرزة قد ما حسنته هذا مثلا هالجمع وحلاص على أو أنا لف إني لجيات كا جويسيا إثيوبيا ما تيبي لفت أي هوجان كريسي يقوم بيدا أن فربضن أي أبواب الشيء وضد كبريلي ده هو بضن ويقول نعقو فكرنا إن كحرمة جميسية إسماعيل وعشرين لورجلي بي إف دي فريق سوا أسمراها ما وضع سوا تعرض أو رلاس أي كتر شيء يقوم بيدا معها دونية بس قارب ويا إسكا من إسبيت الكبير كل عاي أو أمري توبيا بس ولي ويشان الرؤى مثلا إن لغة حروب إثيوبيا. مركب بعد ONLF وأورج جبن مدونة. مرحلة دول أورج جبن مدونة هنا وحوي. عدك سؤال ظلمي وحوي أو ظلمي كأن لغة هي شعب كانوا كلا تأكجرة. كل بوحك الحياة علاقات علاقات كاسي سياو بدن بنقان كريا. ظلمي بنك الجلجلني. ظلمي جونا وحوي. حدين تعرض دو ما أنت الجلجلتو أو كاسك درس كايا أو كسي باقي النقض. laftirkiis waxa way dibkaas ka ma haray markii qoomiyadii weyn ugu dhireedeen inaguna runtii waxaan ahayn hormuud maantana waxaan barnay oo ayna la faybartay inaan dulmi loo adkeysan dulmigii ba qarqarxayd arkeysan dhamaan shucuubti Itoobiya ka hoos dulmanayd maanta waxa way qoomiyadaha ugu yaryar maanta lama karay miisaska caalamiga marka la isugu yimaado dibkooda ay soo bandhigtaan kuwi waaweyn ay dabool la yihiin midal ahaan xamaaradii isu haysatay Itoobiya ay leedahay oo dal kale leedahay dad kale leedahay heer waxay maraysaa miisaska caalamiga ay ka kacaan markii waxay rabitaan koodii maartii la dhaqaaji waayo marka calaaqaadka qoomiyadahaasi horeyna waa u jiray haddana waa jira waliba haddu maartii aad buu xoog badan yahay waa iskaashanayna sababtoo ah common factor baan leenahay common factor kaasi waxa weeye in aan wada dulmanahay shacabkayga dulman yahay shacabkooduna dulman yahay mar haddu dulmigaas naga dhaxeeyo waana waxyaabo baan iska kaashanaa codkanaga oo mideysan rabitaan ayagoo mideysan runtii hormuud baan u nahay shalayna halganki qoriga hormuud baan la faahid maanta mid ka qalin hormuud baan u nahay anaga abaabulayna waxa way wadaaradda arimaha dibadda anaga noo soo maraysa
annaga maartay minde daabkeeda hayno soo maartay Soomaaliya aqoonyahan kanagi siyaasigayagi waxa way oo la fikirayay iska ma socoto horeyno ma socon jirin haddana ma socoto marka oo la socoto dhamaan bulshadii bay wadata aqoonyahankii baan la socda urradi bulshada aan la socda haday ka maartay dhinac kastaba ku dumar kana la socda dhamaan culimaadiinkii aqoonyahankii oo dhameystiran marka awood baan nahay runtii waxa aan rabnaa waa cad yahay een waxaan diidan yahayna waa cad yahay taasa keenaysa dhamaan qoomiyadaha kale inay kalsooni badan runtii noo muujiyaan oo ay nooga dambeeyaan waxyaabo fara badan ee dhamaan xafiisada aad arkaysaan balamada waxa way anagaana loo soo maraa oo Soomaaliya anaga u soo diyaarina cidda loo yeeray cidda la marti qaaday qoomiyada imanaysa een marka runtii maanta fursad waxaan haysanaa aan siyaasadda geeska Afrika wax kaga bedeli karno ee ku jeexjeex karno shalay hadii maartay een parliament conference maartay inagoo meesha ka maqan layna qaybsaday oo qayb maartay leenoos luwayn ugu abaalmariyay Ethiopia maanta waxa weeye qaybta isbeddel ba geopolitics ka geeska Afrika isbeddel weyn ba ku socda marka geopolitics kaasi mindida ugu weyn iyo sheerka yaan wadanaa sheerka ugu weyn waa ku goosanayna hadduu alaydmo een waxa weeye ha ogaadaan Soomaalidi 1898 ki iyo Soomaalida maanta 2023 aad bay u kala duwan yihiin 1898 ki Soomaali marka ayada ahayd waqtiga ayada ahayd runtii xadaariin laakiin aan caalamka soo gaarin oo caalamka miisaskeeda fadhiin bay ahayd maanta laakiin 2023 qaarad kasta wadan kasta iyo xafiis kasta wiil aqoonyahan oo Soomaali oo ka jirso jeeso Soomaalida ogaadeenya ama dhamaan deegaanada Soomaalida baa jooga marka manihin ku yeyna moodayeen een sida daraadeed hormuud baanu kana insha Allah ta'ala hawshana een biidni Allah al-bari mal fi'an ayad ka arki doontaan een shacabkaygan waxaan balan qaadinaa insha Allah ta'ala inaan xuquuqdoodi sidaan shalay ugu dhimanaynay dhux ugu baxay jooxo ay maanta ugu dhididayaan oo ugu dadaalayaan een si ay shacabkaygu u noqdaan sayidinta wadanka iskale dadka wadanka iskale karaamada iyo sharafta ummadana la soo celinaa wadmaasanta muxuu ahaay arrimaha Ethiopia sida fiican hadda u dhaqaajinaya gaar ahaan dalka Mareykanka 19kan iyada horseed u ah hadda ka hor markay Ethiopia ku duushay Soomaaliya waa anagii waxaan u daamareynaa gudaheeda iyo anaguna haday Soomaali noo daamartay noo fariis noo dhaxfariistay ismaamulada Soomaalida anaguna qoomiyadaha u dhaxfariisanaan xidan go xayd dhaaf sidaan u lahayn baanu beerka kala goynay maanta meeshii joogtana haddana waanu sheegaynaa hal shilin oo ay Soomaali leedahay oo Ethiopia liqday oo dhawaan ka soo matajinayna mar dambana anagoo joogna xaqnaga lama duusiyo la reer galbeed wala reer bari wala reer buureleyda Ethiopia nin dambo oo xaqkaana oo jab yar leeg xataa qaadan doona ma jiro geeska Afrikaana wadadan anagu Soomaali la quman ee jawxe la quman buu maraya xaqqa dadkana waan soo dhicinayna dadkanagu inuu tooso ka qurbaha jooga iyo ka gudaha jooga oo jawxe taageero oo sawis taageero oo midnimadiisa taageero oo Soomaalnimada taageero oo aayihiisa taageero intaas laga rabaa waa mahadsantiin. Studio ku celin doonaa su'aal gaaban baan hoggaanka arrimaha dibadda weydiinayaa mudane xildhibaan carab September bishii aan soo dhaafnay 28kii baa jeclaa ilaa iyo 30kii waxaa joogteen Washington wasaaradda arrimaha dibadda qaybta Afrika waxaa ka dhacay kulamo labada golaha ee wadankaas aad kulanteen horeba Afmir TV horey soo siisay waxaan jeclahay dadka inaad in yar oo soo koobaya dib ugu noqoto mid kale kulanka kulan baan ku horeeyay San Diego kan 7 October haddii aan khaldareyn haddana waxaan soo gaaraysaa in 7 kulamo kale ay ka dhacayaan oo casumaada kale ay diimiteen arrimaha xuquuqul insaanka iyo arrimaha laba shir oo kala duwan waxaan rabaa sabaxayna dadku iftiimeen aan inagu studio aan ku socon doonaa adiga ila markaad dhameyso
kuwana waa behind the scene oo albaabada maartay behind doors baa leeyahay albaabada u xiran yihiin runtii dhowr sano u dambeeyay ama 5 sano ee nabadda ku halgameeyay qorigu ku halgameeyay ee shirarka diblomaasiyadii aad buu farabadnaa ee in farabadan oo maartay aanan soo bandhigin baa jirto oo waqtiga ayada ahayd aan ku haboonayn la soo bandhigay albaabada u xirnaa kuwa in yar baad runtii ayaa shaashada laga arkaa taasina waxa keenaysa marxaladda la marayo iyo sensitivity ga maarad shirarku iyo ahmiyadooda iyo kolba wixii loogu tala galay ee kuwan markuu dambeeyay ku San Diego iyo maxay ahayd ee hadda Washington u dambeeyay iyo kuwa kooreeba kuwa dhowr shir waxaan loogu tala galay in la arko bulshadu ay la socoto laakiin intan hoos ka dhidbeynayn ka soo adkeynayna baa ka badnayd ee muhiimada markii shirarkaasi waxa ahaayeen Itoobiya xaalad kale guuray maraysay waa la kala irdhoobay waa la kala dhintay colaadaha dhacay ee Itoobiya kala guur markaa maadaama ay maraysay reer galbeedku waa dogsoontiina markaa soo Itoobiya kala guur gaadho waxa isku daydaasay bal isugu yabyabi lahayn dib maartay wax loo sameyn laha isbeddel loo sameyn laha reer galbeedku waxay ka shaqeynayaan oo ay ka howlan yihiin isbeddel si loogu sameyn laha ay uga dhalaad geeska Afrika khaasatan Itoobiya ee si loo kala nabad galiyo dhigan qulqulay ee daadanaya ee maartay jahalaanta ee dulmiga maartay waa asaaska u yahay taasa keenta markii in qoomeedihii la raadiyo ee wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ay isku hawsha hawsha ayada ee runtii way ku guuldareystay markii koobaad qoomeedihii kale ee la yaqaanay ee iska dhigi jirinay ayagu atoora ka yihiin maartay siyaasadda Itoobiya waxba way isku keenay waayeen haday axmaare yihiin iyo haday qoomeedihii kale yihiin intaba waxa la miciin baday Soomaali oo loog yahay maartay muddooyinka u dambeeyay 5 sano u dambeeyay kartidoodii iyo aqoontoodii iyo dadaalkoodii ba la arkay taasa markaa waxay keentay in hawshii loo soo wariyo maartay hay'adaha ururka siyaasiga iyo hay'adaha aqoonyahanka iyo arrimaha bulshadaba ee Soomaalida inay hawshaas gacanta ku dhigaan khayr la siiyo hay'ad muhiim ah Horn Africa oo ka jirta San Diego iyo walaalkeen aqoonyahan Maxamed Sheikh ayaa runtii hawshaas iyo Jowxo iyo aqoonyahankeenii Faisal Roble iyo ragaadu fara badan iyo gabdhaba ayaa hawshaas u guntaday hawshi markaa waxay noqotay hawl Soomaalida lagala tashanayo qoomiyadaha road map-ki aan ka tashanayno xagee Itoobiya loo jeheeyaa xagee baynu geynaa seen u kala badbaadinaa nidaam noocee bay raba maartii Itoobiya ku kala badbaadi kartaa hab dowliga dawladdi hore la soo maro dhan haday mid maartii military ahayd iyo mid haday ahayd central government kale iyo federal intuba waa shaqeyn waayane where should we go from here maartii xagee baan halkan uga dhaqaaqnaa meel waxa la taagnaa maartii intersection marka arrimahaasi runtii ahmiyad aad iyo aad weyn bay leeyihiin isbeddel rasmi ayaa ka soo socda geeska Afrika khaasatan Itoobiya isbeddelkaas waxaan rabnaa haduu la yiraahdo dhammaan ummada Soomaaliyeed ayadoon la kala qaadqaadeynin xagga siyaasadana ay ONL hormuud u tahay in aanu xaqayaga miiska soo saarno shirarkaas saasay ahaayeen guul weyn baan ka gaarnay kuwiina gumaysan jiray ee moodayay maaratay Soomaalida hadda ka hor in la iska dulmi karo waxa weeye waa ku guuleysanay inaan shirarkaas ku aamusiino oo dood hufan iyo aqoon ku saleysan baanu la hortagnay kadibna waxa mili waayeen wanaadkiisa waan ka baxeen hadda iyo maaratay usbuucyada soo socda insha Allah taala ka hor dhici maayo shirar aad iyo aad muhiim ah baa soo socda haddii aan la idmo qoomiyadihii qaar ah kuwa ka duwan oo maaratay si gooni ah oo ONL loo marti qaaday marka hawluhu aad bay isu daba socdaan shirarkuna joogsi male inta aad nagu arkaysaan anagoo maaratay si public shirarka uga qayb galayna kuwa virtual ka ah oo maaratay behind the scene aan ku galayna online ka waa ka fara badan bulshadeenu insha Allah taala dadaal haddadaalaan niyada hadhistaan waa la idin maqan yahay idinkuna nagu kaalmeeyay ducada iyo maxay ahayd kaalmada inteeda kale niyad wanaagsan haddii in badan Soomaali la soo ciilay insha Allah taala eelka way ka bixi doontaa maanta waa idin maqanahay Jowxo shalay waa idin dhimatay maantana dhidid bay idin hore ku bishaareysta hadalkii oo kooban guul baan ummadan u rajaynaynaa masiirkooda inaan gacantooda ayagu ku soo dhigaan oo political destiny gooda ay ayagu go'aamiyaan baan rabnaa goolkaygu halka way insha Allah taala in ruuxa Soomaaliga siyaasada uu rabo nooca uu rabo hoggaaminta uu rabo inuu doorto si xor ah u doorto cidna isagoon ka baqaynin baan rabnaa sida caalamka hormaray Mareykanka lagu mashquulo doorashada waa iska tagi waa soo codi waa iska soo noqonaysa insha Allah taala halkaas aan u soconaa guul iyo gobnimaan umadeena u rajaynaynaa guulo waaweyn waa soo socdaana ku naalooda ku seexda waa idin maqanahay idinkuna inta idin ka dhiman gudihii iyo dibaddaba isku xirnaada insha Allah taala waad mahadsantiin aad baad mahadsantahay waxaan ku soconaa studio-ha
آدي آد بعد ما صدق هاي وري حمسة سؤال مهم آيات صار بنكتي إن وحن جونا جنتي يجونانتك إن شاء الله وحن هل دقيقة أما كير بسينا يا مسؤولين تجيب هذا أو هو رين هيو أفيان كجيب هدو مدن أفيان هذا سوق بيا وحن ربنا إن شعب كنا أو إفتي منه أما عاد محن كده هاي وحير عاد نوفا فهزت مامل كديجانكو وحكوا على ليا أنا اللي في حكي سور جدا سومال لماذا من لماذا تطلق على قيبين إذا قبيل بي وضع أنا جو بي بي أوتاجن من نمي إيو دولة دس إيو سومال لماذا سنة من هنا وحن ربعنا نحسوسية شعبك إن بل إن وافيهم كنا ناصي فافيو إن جبهدو أي إن مامل كديجانك هدا جرا أيضا أساس 1992 حفيسة هذا دستور كذا منهج كذا حبرفض هذا لو تنتبه أو نقدي بس قبل الصومالي نقدي قبل أقوى خاصة أقوى ركية بدون كركور كيجي بس كيا كلو ديجان كلو منهج جبيو نقدي ديجان كأمام مش بدون مركا وعربنا إن شعب الصومالية الصومالي ماذا جو حماش كذا أنت هاي لنعيد ي دتك مدين تيسة أي مرة البابا الصومالي ذا هل جن كذا إيوه حرية ذا إيوه إن دتك وحلان إن دتك وحنقضان أي جوحي تاعي أنت بلنا ده قدر خير في مسار بسم الله تاوي عضة هاي حن أذان روح إن ترى هي أنا مش يقول لكن شعب الصومالي دون يقانا إثيوبيا وين تقانا عالم كوين يقانا دت صوماليا أو ناشناليستا أو صومالي ما دو كوين تاي أو لقى وحنا لقى قريبة عضينا يا مركا واحد ترجمان هو صومالي دي حبش دو كلا ترجمة وهدي رب حكمها هيو شو مامولك كل الكويح وراها هيو وحكمه مسن وحقفك الصومالي ونقد ريميو مركا أننا دورشة دي كقول سن السجاشن يس لبض يد عضي ما جع الصومالي استيد أننا بحني علن ك الصومالي استيد أننا سميني دستور كي أننا سميني سجال كي قبل أهريس أننا سميني منهج كي إلا جلس كسيد أننا سميني هاستي قارن ك الصومالي أننا سميني دت ك الصوماليات إن دت هل دستن هل أجدله هل أمضى هل شعبية حتى الصومالي وين تكررن بتقانا مركا ده يتوه بين أساسه ناطقانا ده الصوماليزم أمسن نين وزيره وحويري أذوق أولترا ناشناليستا طيب مركا أولترا قبيليست لما دين مركا ما ملكينا يجا قبيلة ده لغو حنتايو وحال يقومي يد أنت قومي لغو دهيم بيجا لغو ده هذا روح قومي يد حال لغو قومي مركا روح أرتب قومي بكتير هذا مركا أنو وانسكو كرسون هاي تقال كان سوق الله كل صنع ماشى نص عنام كل صنع هاي أخلاقيات يو مبادي هي درين قبيلات قاعدي كر حمار كرمنهن نيشن سومالي وين إن أنكر لنا أن حرين إنه أن دولة سومالي أقدم دقضة أو أنفعضة أو عان بدن أو منفعلة أو بركيسن أو لغوا سنعرض روح على الكفوس فرحسيان دوننا دولة عريسن أو برد وتمر ربنا مركا Somali nimba maxamed siyaad barro amaan horta qaba siyaada bal qof kale ku soo dirbi Soomaalnimada oo la faan bay ku tahay oo makhraati baan u hirayna gaali islaam be iyaga Soomaalnimada hal cadeey waxa la galgalayna xabashiyeen Soomaaliyeen marka dadka Soomaaliyeed ba makhraati noo dareen ku noo muujiyaan makhraati noo taariikhdanada ya makhraati cadawga Soomaaliyeed ba makhraati dhaxdhaxaadka iyo caalamka nadaawanaya goob joogayaasha ya makhraati marka shacabka Soomaaliyeed tiir difaacayaanahay ولكن انا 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 oo dardaaran ama maxaan ku dhahay in tala guud oo dadka seenaysa badmaasan tahay in marka la idinka mahadcelinayaa si wanaagsan ee hawsha u dadiseen in dardaaranka waa kooban yahay saddex dhowr meelad wajahaya mid waxa weeye wax ku socda shacabka Soomaalida ogaadeen iyo dhamaan ummada Soomaaliyeed midna wax ku socda xukuumadda deegaanka maanta ka jirta
هدان كوبي لابو مدة ديانكا ما أنت كجرت يا حكومة دا ولبا قضب كي واحد برشة رنتي بوي تابتي يعني قاد بوي تابتي قضب كاتر أنا كنا قضو حالة ورا وحوي رنتي كمس يعني حالة ورا قاد بوي بدت كي لسه دي بيجش كي قاد بن حالة وحسو قرئي سوتوا هاي وان وان ورا يعني مركان ورا يعني هردي دو عقتك قاد بن رنتي قلنا حوار جي حي برنامج كي واحد برشة دا وحوي بله عليكم وحكي بدله صورة قل معها ومد ترتريسان أو تبربرينيسان مسؤولية بأنك سهران وايبا تايبا حرايبا نوشي قدائتو الله ينشي قبركاس وحاوي أما ماشي حابا نيان بان إليه داي أما وحاوي وحاقبتان حدا وحاقبض واسوار دماتي والوفا شلمي مركا درداريكي قوان سيوا داني يا وحاوي أمدن والا ترتري والا بربرينيه سنت که هرات دور لاتن کن با دعای بله سنت که دور لاتن کن مرکز کود در وا کنتن کن آرد بلیارا و دیگران کلها آورد های سد داد دو مرت سد تو منجر لایو لواتن تو آورد های سا ایا وحی مانت یا لیری نرال یا مستقبل باید کرد مادی کنتن که آکن مرکم حی سبب کردم برای اینا نمط مرت او بلع میو وحی سبب کردم امن دارو وحی سبب کردم بربر اخلاقی إنه ما دخله روح مركز الرجال اللي قدروا واد هذا اللي يريده وح برشده يعني معناه وح هو useless بات هاي معناه مليدوه وح سمعنا يا أمن الدرة وح بودع نالشي بقاعد كان شق واي hopeless بنقول الرجال كده ما مركز واحد نقول إنه ديان كوسان نقول أو وحده أو وحده أو وح باب أو وح كفصده مركز خطرت أي كيني كرت كونتون كون وعلى بس أنا كليه أنت وريده جرتك وما درن سنة كسوة صعدة سي كسوة عدن وحوي يا دواون هبرت كارس كحميد وي سيدي يوم بعيد أنا مارت مارك واحد نسيب دراء إن واحد لو قدرت والدك واحد ليه هاي مسؤولية بعدين كسر لا حساب تمام ما ممكن هدي أي ماشة وح بدلي وعين شان سنة أنا اللي جوسي سكت ما من سنة وما دواء أنا كعاد حق بيقول إن السيد نبت قليه ومظهر هذا وح كور ساجع مجد ووو ورا وجنيفا كونفنشن يعني قف كنو رايت أوف أسيمبلي بله إنه أنتو صباح وده مارتي واحد أنا ما أنفع هذا دورتنا هنا دافتو إذا رستاجرت شعبي أودي سوى وجرت أوي، أنت هذا رنتي سيد اللوس هرني مع حكومة دوي قرن يسوى يد ببس يسا أت بنقول نحى وزير ده ولا وحبرش أنا هاي كلام حي هذي 99.7 يعني نقدر عذيب 99.7 مركو عذيب هم ماشي كفر ده هم كهلا يعني حلاوة ما ينها نسقرية هي مده وين هو نسيب ده ربريهم بصافر ستة راود إيش ما قولي سكول بعد سنين سوونا أنا سيب ده ركال مركا شعبك أنت هذا هيك الجيشان ان هلا حساب تمام حكومه دن ماشي حد عفتو قريه قربه مر هدي سان شعب كان المان غليان ان تاسوا قودب كاس وي منهجدنا وحا وي ايتوبيا واكو دمركس واكو دلينتا وخ برشده غود لكن غوبلده مامولك استايبه وحا هو مدح بناي هي وخ برشديسا وحياب ير بوداغان معلمين في عن اني كانن ديغانك وحا وي دايغيت يحمدودون بمارت كورتاغان معلمين بابيل لسيا مشار لسيا محمشار لو سينا معلمك قضب كاس وكل إرادة لكن ما قضب رنتي سامين سوتها مستقبل كجريتان كشعب كنا يتابعنا يا مسي وذا كرنو يعني ما أنت هلق أنت وضيع قويها ك يوركني أما أنت سامعني ماذا ما أنت وده نول حوي وقت بيلين وقت جالس وحوي جيل كن جيل كي بدري لها ليش شو حن حالته القرار عن فيسبوك صغر وحن كقري إن أو youth today and tomorrow leaders يعني هو ما أنت بلير تنادي ما أنت ولكن هو برين يمكن نو جامن لهوي قبلي نو جامن لهوي برتول marka dadka marka la tirtiro waxa weeyd halis buu galay jiritaanka umada Soomaaliyeed iyo halganka iyaga oo dhan taas aan kale ahay tan iyo waxa weey jaaliyadka dibada iyo koo gudaha ba garab istaagan halgankooda dadaal badan oo naf iyo maal ahba loo soo huray wariina waxa weey dadaalkii ba socda maantaan ugu raj fiicanahay een maamulka maanta jiray iyo maamulka soo dirsaday wax isku daan dadkan inay rajad tiraan oo rajada ka dilaan oo maartii damirka ka dilaan laakiin waxaan leenahay ummadu damirka ka nooshahay meedan dhimanin waa fiican tihiin hadii la isku dayo in laydan qariyo laydan tirtiro laydan burburiyo 100 sano baa awoodi waayay intii Ilaahay qadaray baa naga dhimatay een waana shahaado insha Allah ta'ala ruux kasto oo halginkaas iyo qadiyadaas loo dilay laakiin قد يدير نمانتي ورجع في عنتي دبلوماسي أهان دل أهان جودة أهان سياسة أهان مركز إن شاء الله تعالى وحيابها أي دولة ونجاح حماينا يسو ماشي ويكبح دون تد دولة حق أيمن دون إن شاء الله تعالى إن إثيوبيا كلا جور بكوجر تأس ما سياسة دون تقاعدة دنا عكس إيكويجن كإثيوبيا مركز فيرس وابربرت وحبرشة وابربرت وين أرنا لا
دقاله أيجا شجع سك حد أن مري ناوي دهن أمني سك حد مريا وحوي حدوده والوكر دقاقي مدحوينها زانت مدحوينها كمان لو ده حتري وحن نيشن هود ما أنت اللي يراه هذا أو إثيوبيا ضد كي قومي دي إثيوبيا هل فكرنا الله كده وما أنت مدا أو مشترك مجرو مركب ما بس ينقون كرامبا ده ما كسر مركب فيروسه فملك استعداد كفيروسي إيكويشن كسته ما ب إثيوبيا ما بس يجري كرتبة قابك هذا مرت وصعته تانا واحد كانت ضد كي عنف قال له عبرني نويل كان واحد وي حدي لكركري لكركري وقرح مركب ضم بيسوي واحد وي ومرت وقرح مركب قرح يبو بولين بوينت بوجاري إن شاء الله تعالى ونقول سنة ذلك أروك على قرب استأجو بلشان وهالجمن عن محيط حوج يحال سوق إن قد يدوه ما قول يستان إن بدل ما سووني لكن إن شاء الله تعالى حدوم بيقولوا ذهي بقرصان وبخت كافر ضد كأنه ما نقرن يعني إن شاء الله تعالى هل الدذالو هل الدذالو هل الدذالو هذا ما سنتين أعد بدل ما سنت هاي إن وجانك أرماه الدبلوماسية دي يقول إنسانك مدان عرب محمد آدم وحن كسو جبجبين هي عن كسو حرينا هل دقيقة أنصير هنا وجان كجاليات كدون كجوحو هل جامع حاج محمد يوسف بسم الله الرحمن الرحيم هذه آد بعد ما تنتهين وري دولي هي نمان تي في هذا سيد توسك وجود بناية رنتي شعبي الصومالي وسوا هل جامعي شعبي الصومالي وقاعدينيا هل جندر بوسوق على سيد أي صاحب دي غور ريشيجان halkan keenna maanta meesha ugu fiicnayd bu maraya dalkeenni baan joogna dadkeenni uu isdhex jooga een qalin baynu ku halgameyna maanta inuu ka ciidan badanahay maanta aan ka taageero badanahay maanta aan ka dhaqaale badanahay maanta ayaan ka tala fiicanahay si nabad aan u tashan karnaa go'aankeena si nabad aan ku gaari karnaa waxaynu u baahanahay midnimo midnimadeena inaan xoojino xoogeena inaan xoojino dhaqaalaheena inaan xoojino een taas ayaan ku gaari karnaa guushii kama dambaysnahay aad iyo aad baad ma santiin aad iyo aad baad ma santahay saad soo koobtay een waxaan inta ku soo koobaynaa wareysi gaar ah oo aan la yeelanaynay mas'uuliyiin kamida jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeenaya waxa dhinaca farsamada inaga caawinayay wariye maxamed jaamac wariyaha een oo si fiican nagu soo dhaweystiyadiisa xidig TV aad baan u salaamaynaa injineerka injineer iyo wariye weeyaan sidoo kale waxa asna qayb libaax laga qaatay qaban qaabada iyo isku dubaridka hawshan mudane abdirahiin oo axmed kacaan loo yaqaano aad iyo aad baan salaamaynaa maantiin intaas aan ku soo gabagabeynaynaa waxa idin la socodsiinaya anigoo cabdiweli wacdi kamas waxaadna naga daawanayseen TV-yada kala xidig TV afmeer TV أنا إيو نبي تي في السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته.